habargidi waa saqarjaan tabar badan lahayn markii qofka duu xaraan ku soo koray qeyl oo noolna uu yahay iyo wax islaamada raadis iyo xishood la'aan ee la lama yaabo markaa aragtay masuuliyiintoodu idaacadaha taagano waxay rabaan iskaga hadlo waa astaamaha lagu garto xishood la'aanta iyo dadka aan ka fiirsan waxay ku hadlaan markii waa waxay farac iyo caado u leeyihiin oo lagu yaqaan markii qofkii ku cusub oo arkay igoo hadlayo yuuna isdhiin balaayo cirka kasoo dhicay ama say wax u jiraane waxaan u sheegaa inuu ogaaday in waxaas ay yihiin waxay dadku dhaqan iyo caado u leeyihiin oo lagu yaqaan qodobka labaad maxaa hortaagan howlgalka wejiga labaad ee khawaariijta halkan waxaan rabaa inaan soo fasaxo dhegeyste ahna falaqeeye ka mid a shacabka oo aragtidiisa ka dhiibta barnaamijka janaalka habeenlaha sii sheer garay laagtana sii taabo si uu dad badan u gaaro waa kanuu sheegaa arrimaha ahne caawo garbaash dadka aadka u afka xun mii maqashaa barnaamijku waa laba qodob wejiga labaad howlgalka waxaa hortaagan wejiga labaad qodobka koowaadne waxaa waayin kaas qodobka labaad uu noqon doonaahe ciddii habargidir aheed oo ka mid a qabiilada dega galgaduud galmudug oo maalmahan matabaan ka hadasho maxay tahay marka waxaan ka hadlo ma ahan qof meeg iska soo qabsada ama youtube iyo facebook views ka raadinaya nimo waaweyno siyaasiyiinho inta idaacad u yeero matabaanaan laynahay meelaha la taaganaan arkaya maxay tahay waxaas horta general waa ku salaamay arrintaasu waa mar badana aragnay dhowr marayna hore u dhacday hadda wax cusub ma ahan wax hadda bilowdana ma ahan oo arrintaasu dhowr mara horey dhacday waxaa dhihi karaa marka waxa waaye qiyaal iyo siyaasiin iyo maaragtay dad waaweyn oo cira leh markaa kor u jeedad laakiin iimaanka iyo garashada ilaahay ka qaaday oo barnaamijkaas dhowr mar saxaafadda la wadaagaa waa arkay yani marka waxaa dhihi karaa waa maaragtay waa dad cali iyo xishood iyo garasho midna u saaxiib ahayn marka nimankaasu matabaan wixii ka degaa meel yariisa oo adiga 10% oo meesha jidka degmada xarunta weyn laga xukumo matabaan meesha ku taallo iyo libid hiira intuu dhexayso waa 15 kilometer ama waa 10 kilometer intaasasay ka degaan marka waana dada xishoonayno aqli celiya iyo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo midna aan garanayn matabaana sidii kusoo degeen cid walba waa og tahay oo waa lagu soo dhaway iyagoo kasoo cararay gumaysi niman la yidhaahdo godogadaya guushay oo habeenkiinita gabdhahooda maaragtay u geeyaan subaxiina dhihi jiray naga soo xaraari marka waxa waaye taariikhda marka haddii runta loo laysku sheego waa iyaguna waa ogyihiin dadkuna waa ogyahay ma soldaa cali yuusuf gumaystihii markii kasoo qaxeen oo sandhool meesha soo dejiyey miya niyow sandhool guure iyo ugaas roble gabayo bay ka tiriyeen la yidhahda galabta waxaa noo taalo waa gogol ugaaseede waxaa quudanaaba waa geedo timiraade macnaha jicibkay timir u malaynayeen marka waxay dhaheen gadirey waa gargaarsatay hadday ka baxday gacanta daarood marka gabagaasi bay tiriyeen xawaad laba gacaluun ahaa iyo waayeele waxaas gabayaa jira la yidhaahdo niyow marka cali yuusuf waxa uu shaqaynaya niman askar oo la yidhahdo nin la yidhahdo godogode iyo guushay iyo nin la yidhaahdo cumar orod dheer iyo niman waxaa jiray oo maaragtay nimanka madaxa ka garaaci jiray oo waxay ku jawfaleen oo wax masiibo ah oo qof laga sheekay karin oo haddii laga sheekeeyo iyaguba ay og yihiin ceebta iyo waxa soo maray yani marka dadkii u gargaara waagaas garab siiyey oo maaragtay dhulkaan yiri meeshaan nimankaas uga soo fakala maantiina afxumo iyo maaragtay iyo caay iyo gaf lasoo istaagaan waxay caddaynaysaa wuxuu inaysa dhaqan iyo waaiyo xishood iyo islaamnimo midna ay lahayn ha marka waa qayladooda dadkii run moodanna waxaan waa wax weligood madaxa laga tumi jirayo hadalkooda macno soo ma kordhiyo waa wax lagu yaqaano meelo badana waxaa jiro dad ayaga ka tiro badan kana xoog badan degan yaho haddana aana qajiftooda la maqal sida jubbada dhexe weligaa ma maqash cid sheegayso marka afartan xaboo qaylada badan oo laamigan guriceel iyo dhuusamareeb iyo cadaado besna ka dega galgaduudo wixii inta ka jaran aan ognahay dir iyo daarood inay degiyin wixii inta ka jarane murusadihii dudubla ay degiyiin intaas yaroo laamiga ay degiyiin marka waxaa anugu u bixiyaba dad oo ilaahay adduunka ku cadaabay ama naag islaan foolatay oo ilmihii ka imaa waayeenoo markii ay isbuucyo foolanayso qur-aan kastaiyo tahliil kasta loo tufay
ان انت اسبيتال ميل فوق لو قاداي عنو جي قالين لو غدلي كدبنا ام الراعات ساسا او بحشانو قلدان قودب كلبادان غلينا وجيغي لبات وا استاغ ريهيران هوري اسكو خورين دديو كلانا هوري خورو هاين ان ايدمد الدولدا لوغما شيغايو مدحوينها قبيل كيسو ماشو كسو جيدا لو دغي شعبنا مله مرايكن يروش دي لكاننا ميلان شعب لهين عدو كما نولاتو سوماليو دن اما جلمدو ها تام هيرانا تام ميلا كلي ددك سادكيس هايد اي مينا بارك اي خوغا ورخيدن او لوغو درا وخا لوغو ودو خريستاي ميلها كلا مركا حتى حتى سيده حبرتاس كشيكين انو غلغدود اما هيرانو حوالا مركا ليرادو ددك مركا غرب لا سيي سكستبا ها اته دعابا دوربا ها اده ددكي ديغان كلا هاي هايستو او ايدمدا دولدونا ميلا كلي اادان لكن هدا سندي كوي توبن بلوت shabeelada dhaxay ciidamada dawladda bas aad jooga dadkii deganayne qawaarij ka haysta markii wajiga labaad waxa loo baajiyay xeel dheerayaash waxay leeyeen xasan sheekh maadaama dhul cidlaa oo reerkiisu ka qaxay oo ciidankii geeyay wuxuu isiri shabaabki maadaama ay dadkaadi gabaad ka dhigtay ka haysteen hadii la weeraro yaan dadkaada dhibaato loo geysan dadka qaarna waxay yiraahdeen in xasanimada halka laga gaaray waxa la sugo haya intii hiiraan maalin inta shabaab ka soo weeraro oo dadka dilo oo waxa la qoori la yaa سي اسكو خوريان ايغو ولي نول marka maxaad kala socotaa horta general oo sida sheegtay horta dad isku tashay oo shacab koodi qoryaha qaateen oo waayeel iyo ciroole iyo maaragtay rag iyo dumar ba waxa ka jira gobolka Hiiraan meel kale oo maaragtay oo qabiil ama maaragtay dad deegaan isku xurayaan ma jiro meel ka horeeyso Hiiraan oo nimankaasi ta qabsadeen laga xureeyna ma jirto adiga ciidamada dawladda federaalka ah oo meelo tagtay waa jiraan oo meelo ka xurey oo adana dib ugu soo laabtay dadaha wixii dhahan meelaha dadaha hortayne Hiiraan kora meel xurey ma jirto hadda meesha aan sheegay sidoo hadda gobolka Galgaduud wixii uu samaray bari ka xigo dhan waa haystaan nimanku ilaa ay xardheero ku geey ilaa haddana laga ma bixin horta saas oo ogsoonow nimankaas waxa ma aragtay dadka yar oo ka badbaaday waa dadka laamiga aan mataban ka gudbo wixii galbeed ka jira dadkaasna waxa hortaagnaa dadka reer Hiiraan aan nimanka ka hor istaagnay marka horta saas oo ogsoonow marka yaanan warkaas si kale loo fasirina warka sida saxda saas waaye wajiga labaad waxa hor istaagana waxa waaye horta labada arimood oo sheegtay mid koobaad xatan sheekh dhulkiisii maashu ka soo jeeray Caaldheer iyo Masagaway iyo maaragtay Hurnirgood waxa ciidan dawladdu lahayd oo Soomaali loo soo tababaray oo Soomaali oo dhan ah meeshaas la isku geeyay ana meeshaas maaragtay sartiina ku dhamaadeen dadkiisiina hal qof oo macawisliya laga waay kulli dadkiisa Al-Shabaab raaceen marka waxa noqotay fajac iyo ama kaag cid kasta oo ama Soomaali caawinaysay ama siga xasan sheekh naftirkiisa ama taliyashii ciidamada marka wuxuu ogaadeen niyo ninkan Soomaaliya dadkan xukumaya deegaanka ma difaaci karaan dadna ma lahaayaanba marka arintaas waxay noqotay fajac marka waxa lagu qeyb qarinaya deegaankaas in maaragtay askarta lagu haayo arintii la baajiyo maaragtay ceebahaasina la qariyo la isku dayaya mana qarsamayaan qof kasto Soomaaliya uu waa ogtahay midda labaad balaan kale wadaan oo niman maaragtay qofku markuu qalbiga uu Ilaahay uu xifti ka gadiyo oo umad kale inuu lu gooyo oo maaragtay meel u fadhiisto dadkiisa laga dareema dadkiisa ka muuqata waxa la sugayay in horta reer Hiira guushay gaareen dad badan maaragtay dabarjab iyo calal xanuun ku noqotay marka waxa la rabay nimalnimakii xasto noqdaano mar oo dulkii Hiiraan ku soo laataano sida guushi reer Hiiraan aan ama aragtay cara ugu shubno marka intaasa dib loogu dhigay marka shacabka reer Hiiraan waxa leeyahay dawladda iyo dadka u taqaaniin dad gacal ah waa dadtaas u fikiraaya amaatiina suqta cidhaas ku haleynaa meel kalena nimankaas u daba kicinaha nimankaas adiga dhulkiina jooga haday soo hujuma iska celiya ma aragtay shabaabna waxa leeyahay niyo anaga meel kale igu imaamayne meelahaas kale dadka ku burbursanaysa ku burbursada Hiiraan mar aan ku soo halaynaa ana noogu imaanaa aniga inaan sadaba soconno nabay oo kala badbaadiya leh marka ma waxay islahaayeen maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu abgaal ka dhashay abgaalna shabaab raaco dhulkiisa
المسجد على جدود إلا أي مسجواي قف اللي جوايو ضدك الصومالي دي عسكرته يوجين حواد أنا ساعة صار نقضوا ما تغني شباب كي يسكرها عميس لهاي وحواي وحو عطو وحي لي هابين دبت وضع التاقن ومتوليين كودي بوحا وقرية يوطا وانا نمكي كاعين وانا كعفسانين دوني مدى ايا دمني مدى ايا ما عرفتي دبت كلا ما عرفتي كلا دمني وناكسيني مدى ايو اسكو كلتسوني دا في عركين دبت كودي مركي ميلي التاقن نوايا بينو قفك استبا ايقو نمكي وراعي اما هو امسي اما فلي نمو وراعي مركا وحي اسكو قبلا مركا وحي لي نمكي بالمرة واسو نقضانو مركا حوالا تكنو قلي امر غير هدا تكن قلي تكن دي بالمركا مر اوني ما كاسو ما عرفتي حسوخ ها حسوخ عن دكا سيس ليين وحسو ندي عمان الهي نمدهن رقي ربنا والدا واحد جرتو كلا هدان سكا درسان هل دقيقو انكو سيو واحد الله حس الشغي رير كيسو جاب عدان غيلادة بدان اي قلينو أب قال كابو كوكا لقايب صانو قايبة كميدة لما توصى حبرت أو وحي بيها اللعبة أنا أب قال كاسو مجارتانك حبرت أنا مجارتان وقمستي أدون كون نعبتها هايو ما يلاك على إيه هاد الرهادي هاي ساي إر نمدين ولا دقاء جيل أيه تاس مرك هال دقيقة نوصى وكوب ولي بكير أولني هو محاكورة لأن مكا وحي وطان نمكا أنه قلقزوز لدقان وعز شيقان الشي بسي وطان نمكا أسكالة أغلقوا نمكا واي غانان ووحي أفر بلود يتعرق دي سوكرا مرحتي وقيهين مركا وحان كولايا نمكا أنا قل قدود لدقان وعسلا اللي يرادو وقل قدود نحبكو هاي سنة قل مدوك وحباي كو هاي سنة يجرين نمكا سي مسرح دكا هايستان نمكا سي نكو هايستان مركا أمدك على وقتهاي ومدك على نمكي يليسو نمكا سكالو نمكا سكالو دقان وشبه لغا دي حب دقانو كلو مجران أرتلا سي ندكو وقادان عربا marka nimanka aanu waayay kaarkii uu guftay markii waxa rabaaniyay dadka kala kaarka ku gubaan marka dadka qaarna waa ogeeyeen nimanka aanu inay kaarka gubaan raadinayaan laakiin nimankaas yar oo la deganay ma aragtay ay ku adeegtaan aad iyo aad u mahadsan tahay kaga mahadcelinayna waqtigaada quruxda badan waa maqlaysiin xaaladaha iyo halka kala maraayo nin walba yaa lagu dowladeen nin walba xaniyahaada fuul nin walba deegaankaada hadii xataa hal maalin ama garab lagu siiyo ama duco lagu siiyo hayso iyo kugu dhicin sida abgaal ku dhacdayo dhul kad aragteen oo gobol iyo xoogaaya hal qof looga laayo ciidanka dawladdu iska fafadhiyaano dadkii deegaanka lahay la laaya si ciidamadu ay meelo kale u aadaan marka nin walba ishiisa macalla ka dhigto nin walba waxa socdo iyo dhaqanka kanasha ka jiro iyo fashaxaarka iyo qurunka iyo Soomaali meesha u socdo ishiisa macalla ka dhigto barnaamijka kan hagaana waxa uu hadli doonaa gurguurto cun qalatayn ta hubka in laga qaado raadina iyo wuxuu la kulmi doono habeen wanaagsan.